السلام عليكم. مقعد واسق الجامو حل شقي هيئة عافمات كأوكو يال قبل كم نصورة هيئة المحين وصوبان لغيان علم بارس بلاشا أو لغو مقعابو من فيدز علم بارس كن وحوكو سابسين دمركا أو أوركا له إيو إلم هذا إيو أو لغو بارا إيو صدح مادوين أو كلا أح ميركري ده معدن ترساس ده إيو كارميم كا وحينو كول بلسنة هاي كيميكوين كن مادام عرورتو عافمات كرو وحيا لكران وحينو رجينينا إنينو عاونو دومركا إيو قويسكا سيدا عرورتو ذكا إلاليان كيميكوين كان علم بارس كان أولي لهذا من فيتس وحو كميدي هاي قلوضة عافماتكا أو قبل كمنسورة أولا شقينا سعو سبطالة ذا Health Partners إيو وسايد Community Health Services وحلقو تلقى لي دومركا أو كي يمد قارة أفريكا بريغي ذا أو أف سومالي أما إنجليسي كو هادلا إيو ناقا هاشيانكا إيو دومركا لاتينة ذا إيو عدانكا dumarkan inay qashaynayaan inay ku dalaan cusbitaalada regions ama aba northwestern hadda dadrebtid inaan ka qayb gashid min feeds fadlan sangal nambarkan kala soo xiriir hadda ka qayb gashid cunubariskan waxaad bixinaysaa summad shirto waxaad heli doontaa laba kaar oo ku jiraan $25 oo mahadcelinku ah waqtigaaga waxaa lagu barayaa caafimaadkaaga iyo ka ilmahaaga waxaanu ognahay inay dumarkan waydiinayaan su'aalooyin ku saabsan diiga xundurta iyo kaayda oo laga qaadayo waxaan wuxuu dhacay marka aad ilmahaaga dhashid dadka cusbitaalka shaqeeyaan way noo ogihiin wax dheerada oo laga arabo ma jirto marka xundurta hooyada iyo dhasheeda ka dhaxay la jaro cusbitaal walba xoogaa dhigay qaadaan ilmahaaga waxba ma gaariyo maxaa yeelay xundurta oo ka dhaxaysa hooyada iyo cunuga waa la jari doonaa marka aad ilmahaaga dhashid marka lagu soo diro natiijadaada haday sareeyaan waxaa lagu soo wacaysa dhakhtarad ka yimid Minfeed waxay kaaga jawaabi doontaa su'aalooyinka aad qabtid iyo waxay kaala hadlaysaa sida kiimikooyinkan kugu gaareen iyo sidaad ula yareyn lahayd hadda kadib waxaynu kugu talinaysaa inaad dhakhtaradaada la hadashid oo ay kaa qaadis imtixaanaad kale sida loo hubiyo kiimikooyinkan inay heerar hoose gaareen Dr. Usmaan Harare iyo Sheikh Abdirahmaan waxay noogu warami doonaan sida Minfeed uu shaqeynayso, faa'iidada uu leeyahay iyo waxay naga jawaabi doonaan su'aalooyinkeena. Inta waxa la baaray maxay yihiin? Waxa la baaray waa saddex maadood oo dhibaato u keeni kara ilmaha koritaankooda siiba xagga maskaxda. Saddexda maadood la baaray waa mercury, lead iyo cadmium. Saddexdaas bacdanood haddii ilmaha ku badan yihiin inta dhiigga hooyada ku badan yihiin oo ilmaha uurka ku jira dhibaato u gaarsiin karta la xiriirta korriimada maskaxdooda marka waxa la baaraya waa taas arrintaas haddiiba jirto in ilmahaas markaas tala laga qaado oo intii goori goor tahay lala tacaalo loo diro hooyada iyo ilmaheeda meelaha qaabilsan inay wax u qabtaan iyo wixii dadaal loo soo bin karaa horta ahmiyadda dhan waa taas marka waxa dhan waxa loo sameynayaa waa danta ilmaha iyo maslaxada iyo caafimaadka weeyaan ma aha gabadhan ama hooyadan uur kale waxay caawinaysaa la fahmay ilmaheeda oo kaliya ma aha waxay caawinaysaa bulshada kale to diintuna waxa arkaysa inta ay ka sheekeynayso tacaawun cal birr wa taqwa dad iyo khayrkii wanaaga isu kaalmeysta khayrkii wanaaga ka badal muxuu yahay jirro ay suuragalta in qof kale u gudbiyo ama ku dhici lahayd oo lagu hortagay marka waa muhiim arinta iyada ah waxaan rabnaa marka wax weeye ugu muhiimsan dadku inay fahmaan war waxaan faa'iido ma u leeyahay bulshada community-ga dan ma u yahay wax sax ma yahay xaggaas raba in laga fiiriyo bulshada fiiri walaalow naftan ilaahay baa inoo dhibta waa amaan naftan ilaalinteeduna waa waajib danteeda maslaxayada aakhira adduunka shaqeynteeduna waa waajib markuu ilaahay subxana wa tacaala walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima dadii naftiina hadilina ilaahay waa alla idiin naxariis badan walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waxaas dhan waxay soo hosgalaysaa naftan ilaalinteedii caafimaadkeeda la ilaaliyo diinteeda la ilaaliyo marka waxaa muhiima dadkan intay iska daayo waxaan lagu cunay xaggay ka baxday inaan dhahano war waxaan damba inoo tahay ilmaheena idan u tahay caafimaadkeena idan u tahay aan ka qayb qaadano muhiimadu marka waa intaa marka cawlo laga hadlayo in wax la baaro waxaan ognahay marka ugu horeysa Soomaalidu hore waxay oran jirtay war la helaa tala la helaa markii jirada la helo ayaa waxa la helayaa in la raadiyo daawadeedii caafimaadkeedii jirada si loo helo mararka qaarkood waa in la raadiyo baarid waa in la sameeyo waxaan ognahay waxaan rabaa inaad buug yar noqoto waxaan ognahay wadamadan aan joogno cudurro fara badan oo Afrika dhibaato badan ku haya waa laga dabar gooyay dabar gooyntaas marka iskama imaan kaliya qofki daawo iska siiyay ee jiradii ba la baaray waxa keenay la raadiyay wixii keenay la ogaaday markaas waxa la raadiyay wax lagu dabar gooyo sida darted waxa weeye islaamku mar walba wuxuu dhiirigelinayaa aqoonta
قرآن كنا حكجرت تضرب بقول كلمة علم كش هكينس علم يعلمون تعلمون أول العلم سدا درتاد أي بارد نوع عنو كلتو حي مهم أتهاي أو لجرب ضد كا جارهان دومر كأرنتن هذا لدوني إن لغوصة مايو إن قيب وين كقاتان مركب واحد كربنا ضد كدونينا مركي للاصو حريرو إن أنا أركن واحد ليابله غريبه واحد هرق مغلين إن أتهاي ولو واحد كعصينا كلتو علم هذا لفت هذا مساجد إذا كجخد بضيان ودت كأت المامان علم بارد نوع عن إيه قوة فائدة أول كمونتي وإن كقيب جلان مركب واحد قصة عن نوع لو حوية وإذا كنا أقول مهتمين أنا أقول أن كده ده علينا إن عن علم بارد عن برشاد السكر دون لوج عرسيو مركب فضلك سو ما هذا عن كعصر هنا وحي بارتان كسابسن إن كقيب جلان وحي يج نفسه كسابسن أو إسبتالات كي يكرر كعفمات إن كفائدة استان فضلك وأرن آدي آد مهم وقه إني سو ما له عفمات كقفل بوق عفمات كيس مسؤول السجا كنا غضو.